dhexbartamaha jamhuuriyadda Shiinaha, jasiirad ku taalla korka webiga Yangtze, waxaa jirta magaalo lagu magacaabo ama la yiraahdo loogu yeero Chongqing. Waa magaalo leh maamul cajiiba oo u gaara, oo run ahaantii aad la yaabayso markaad daraasayso ama qiimeyso xaaladaha ay ku nooshahay iyo jawiga ka jira. Magaaladan badkeeda ama masaaxadeedu waxa ay gaaraysaa 82,000 oo iskuweer. Laga soo bilaabo sanadii 1997, waxay noqotay magaaladu meel markaasi ehel u ah deegaan oo dad fara badan ay degeen, iyadoona halka ay ku nool yihiin wax ka badan 32 milyan oo qof oo ka mid ah shacabweynaha waddankaasi Shiinaha. Magaaladani waxay noqotay sidoo kale mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee 13 magaalo ee waaweyn ee ka mid ah ama caanka ka ah waddankaasi Shiinaha. Magaaladu waa magaalo markaasi mudan in ilgaara lagu eego, sidoo kalena si gaar ah loo qiimeeyo ama xaaladeeda loo indhaindheeyo. Mana ahan mid la mid ah ama lala qiimo dhigi karo magaalooyinka yaryar ee Shiinaha ku yaalla ee hadda soo kordhaya. Sanadii 2005, buuraha waaweyn ee ku hareereysan magaalada waxaa daboolay oo qariyay dabaqyada dhaadheer iyo fuuqyada daruuraha hirtinaya ama dabaqyada waaweyn ama dhismayaasha aadka u dhererka badan ee laga dhex taagay ama laga dhex muday. Magaaladan aan kuu soo sheegay magaceeda ee caanka noqotay ee 32 milyan ee qof ay ku nool yihiin dadka ka badan. Arrintaasina waxa ay keentay inay adkaato isku socodkii gaadiidka iyo dadku inay isku kala gudbaan, maadaama magaaladii ciriiri noqotay oo dadweynihii iyo gaadiidkiiba meelay isticmaalaan ay waayeen ama in la waayaba ay ku dhowaatay. Intaa kadibna waxaa lagu fikiray in la keeno xal, xal dadku isugu kala gooshi karaan ama markaa fududayn kara isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Waxay fikraddii noqotay in la aasaaso tareenka Chongqing ee markaasi la hormarinayo, sidoo kalena laga dhigayo mid aad u horumarsan dhanka tiknoolojiyadda. Tareenkaas dhererkiisu waxa uu gaarayaa 311 mitir. Tareenkani waxa uu ka dhigan yahay ama uu ka samaysan yahay 8 khutuud oo markaasi biro ah ama biro ka samaysan oo isku xiran oo isku xiriirsan. Sababtoo ah tareenka waad garanaysaa waa qaybo la isku xirxiriiriyey oo habaysan loo yeelay kuraas iyo meel dadku ay alaabta saartaan. Sidoo kale maxadaadku ama boostajooyinku waxa ay gaarayaan 181 boostajo. Shirkaddii mas-uulka ka ahayd samaynta iyo ikhtiraacidda iyo halabuurida iyo hindisida markaasi tareenkan cajiibka ah ee ka duwan tareeno badan oo laga isticmaalo dunida ayaa waxa ay keentay fikrad ah in markaasi halkii uu qaadi lahaa ama uu mari lahaa tareenkan laga sameeyo mandiqadaasi buuraleyda ah. Laakiin arrintu markay xoogaa adkaatay waxa ay keeneen fikir iyo halabuur gaar ah oo ka yaabiyey dadkii daawaday ama dheehday akhbaartooda. Tusaale, boostajada Liziba ee markaasi uu maraya tareenkan waxa uu dhex marayaa dhismo dheer oo ay dadku degan yihiin oo ka kooban 19 dabaq. Waxa uuna marayaa dabaqa 6aad ilaa inta u dhexaysa dabaqa 8aad. Marka halkan tareenku marayo, lama dareemayo giriir ama culays tareen meesha maraya. Kaliya jawigu waa sidii caadiga ahaa, wax la dareemaya haba yaraatee ma jiraan. Muuqaalkan quruxda badan iyo arrintan cajiibka, dadkii daawaday ee dalxiisayaasha ahaa ama halkaasi dalxiiska u tegay, runtii waxay uga tagtay xasuus aan markaasi si fudud uga go'in, sababtoo ah waxay arkeen halabuur iyo ikhtiraac markaasi aad u cajiib ah tiknoolajiyadduna ay madax u tahay. Markii la qorsheynayay ama la sameynayay dhismaha waddadan dhex maraysa dabaqan dheer ee 19 dabaq ka kooban, waxaa lala tashtay injineerada iyo ragga hawshan gacanta ku haya, waxaana intaa laga baqayay in gurigaasi lagu sababo dumitaan ama dadku dhibsadaan ama buuqa tareenku uu ku bato. Runtiina arrintaasi si loo yareeyo waa laga fikiray, aad ayaana looga shaqeeyey. Mar la weydiiyey dadka halkaasi degan dhibaatada ay ku qabaan tareenkan dhex maraya guryahooda, waxa ay sheegeen inaanay maqlin ilaa wax yar oo qaylada ama codka tareenka mooyaane, wax kale haba yaraatee ma dareenno, ayay yiraahdeen. Arrintan haddaba ay Shiinuhu ka sameeyeen magaaladan aadka u cajiibka, nidaamka u gaarkaana leh, waxay noqotay mid soo jiidasho badan, ay jeclaadeen dad badan oo maqlay, gaar ahaan waxaa aad u xiiso badan tareenkan midabada kala nuuca leh oo markaasi soo jiita in badan oo ka mida dadka dunida ku dhaqan ama daafeeda ka kala imaanaya ee u imanaya halkan inay u soo dalxiisaan. Wuxuuna noqday il iyo weliba meel ay maal iyo xoolo fara badan ay ka soo gasho dowladda Shiinaha. 2018 waxaa la sameeyey mandiqad gaara oo ay dadku ka daawan karaan tareenkan dhex maraya guryaha dhexdooda. Sidoo kalena mandiqadaasi waxa ay la eg tahay ama masaaxadeeda ama beedkeedu ay gaaraysaa 1500 mitir oo iskuweer. 840 mitir oo iskuweer oo ka mida mandiqadaasi waxaa loogu talagalay in dadka soo booqdayaasha ah ama markaasi dalxiisayaasha ah ay ka duubtaan halkaasi ama ka sawirtaan tareenka oo dhex maraya dhismayaashan ka kooban 19 dabaq ee ku yaala magaaladan leh
maamulka iyo arinta u qaaska ama u gaarka ah. Haddaba halkan Liziba ee markaasi uu maro tareenkan waxa ay noqotay mid ka mid ah meelaha adduunka ugu caansan. Xitaa Jayna oo kaliya kuma eka ee adduunka oo dhan ayaa laga jeclaaday. Dad fara badan ayaana jeclaystay inay halka dalxiis ku tagaan soona daawadaan arintaasi. Taana waxay ka dhigaysaa magaaladan mid xiiso gaar leh, sidoo kalena maal iyo xoolo badan ay ka kasban karaan dowladda ama jamhuuriyadda Shiinaha. Sidaa oo ay tahay magaaladan oo kaliya kuma koobna ee Shiinaha waxaa ku yaalla meelo fara badan oo buuraley ah oo laga sameeyey arrin noocaasi oo kale ah. Waxaa ka mid ah tareen qaada wax ka badan 1 million oo qof maalintii, yacnii saacaddii oo keliya waxau tareenkaasi u adeegayaa dad ka badan 10,000 oo aan gaaraynin ama u dhexeeya 10,000 ilaa 100,000, waana arrin ku tusinaysa tirabadnida iyo sida ay u fara badan yihiin dadka Shiineyska ah, ooba lagu tiriyo iyagaiyo Hindidaba dad ay dhaafeen dadkoodu yacnii 1 billion oo qof. Ma ahan milyan, ma ahan 500 ama 800 oo kun oo milyan, ma ahan 900 oo kun oo milyan, waa 1 billion ayaa inta kor loo dhaafay la sii socdaa. Haddii la isku daro Shiinaha iyo Hindiya, adduunka dhanba qayb dhan ayay qaadanayaan. Shirkadda dhistay oo gacanta ku haysay arrintan tareenka ku saabsan ee markaasi waddada uga sameysay magaalada Chongqing ayaa waxa ay qorsheynaysaa in madiqooyin fara badan oo bannaan ama qaybaha ka bannaan magaalada ay ku daboosho waddooyin noocaasi ah, kuwaasi oo fududayn doona isku socodka iyo in loo adeego dad aad u fara badan, weliba qaab horumarsan oo ay nabadi ku jirto, yacni qaab aan dhibaato uga imaanin dadka ama aanay musiibo ka dhalanayn. Runtiina taa waxay ku tusinaysaa sida adduunka loo hormaray iyo sida loo tartamayo, balse annaguma nahay kuwa cashar ka qaadanaya oo wax ka faa'iidaysanaya. Intaa ayuu ku kooban yahay barnaamijkeenii maanta, balse su'aashan isweydiinaynaa waxay tahay, daawade, adigu ma jeclaan lahayd inaad booqato magaaladan, sidoo kalena aad raacdo oo soo tijaabiso tareenka dheeraynaya ee markaasi magaaladaasi, sidoo kalena dhex maraya dabaqyadan aadka u dhaadheer ee ka kooban 19 dabaq? Ma laga yaabaa se arrintaasi inay khatar tahay ama halis tahay? Bal waxaad noogu sheegtaa arrinkaasi faallooyinka ama qaybta commentiska. Fadlan, faallooyinkiinnu ha noqdaan kuwa faa'iido leh oo qofku markuu akhriyo wax ka faa'iidayo. Dadka qaar waxbay ku xayaysiistaan kuwa kalena like iyo saar subscribe ii dheh iyo waxa ay maantana soo qorayaan, halka in yaroo xul ahna ay soo qorayaan erayo wanaagsan oo markaa ay ku dhiirigelinayaan muuqaalka. Hadday wax ka qaldan yihiinna ku toosinayaan, haddii wax u hagaagsan yihiinna ay ku ammaanayaan. Si kastoo ahaataba, barnaamijkeenu waa naga intaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.